runtii xaqiiqatan maalin madow ah oo mugdi badan oo aad iyo aad runtii u xanuun badan ayay noo tahay innaga ka saxafiyiin ahaan. Runtii waxaa naga baxay tiir weyn ayaa ka baxay saxaafadda Soomaaliyeed. Shakhsiyadda aan ka hadlayna waa shakhsiyad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Qof wuxuu ahaa runtii insaan, yacni wuxuu ahaa qof wanaagsan, wanaag iyo qof ah daan si kale aan u raado. Shakhsiyan Qays in muddo ah ayaan aniga dabcan ma wada shaqayn oo shaqo wadaag maanan ahayn, laakiin guriga ayaan wada degnayn ku dhowaad 4 sano. Marka intaan ka garanayo kulley, dabcan nin aad iyo aad runtii u wanaagsan oo dabeecadihiisu ay wanaagsan yihiin oo dad la dhaqankiisu uu fiican yahay oo gacantiisa iyo carabkiisu dadka ay ka nabadgelayaan oo naxariis badan oo dadka ixtiraama. Waxyaabaha aniga sida gaarka aan ugu xisi karo ixtiraamka ka mid ah in dadku aad u ixtiraamo. Midda kale, dadkana aad buu caawin jiray dadka tabarta daran, gaar ahaan dadka masaakiinta ah. Runtii Ilaahay baa naga jeclaaday subxaana wa tacaala. Walaalkeen, qof walbana de geeridu way sugaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa halkaasi waa loo wada socdaa. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuhu, geeridu waa waxa weeye waa weel sida biyo ay ku jiraan oo kale weye, qof walba maalin buu kaban doonaa. Marka runtii Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Guriga intaan wada degnaynna de kulley wax xumaana aniga hadda wanaag mooye wax xumaana kuma arkin. 4 sano iyo ka badan ayaan wada noolayn oo 2 qol oo isku dhegan oo daris ah ayaan ahayn. Marka saaxiibna waan ahayn, inta badanna meelahan hadda waxa weeye lagu shaaho waa isu iman jirnay. Waa dadkana waa isaga dhaweyn runtii, maadaama dad guri waxa weeye qof kula degan dadka kale waa kaaga soocan yahay. Qofka markuu xanuunsadana dadka waxa weeye maalin dhaweyd ba hadda waxa weeye aniga anoo xanuunsan buu xitaa wuu iga walwalsanaa. Anoo xaalad markaas oo guriga maanan joogin, meel kale ayaan ku xanuunsaday. Marka dadkii u horreeyey oo isoo wacay la soo xiriiray buu ka mid ahaa, uu yiri niyow gurigii waa laga waayey, maxaa dhacay beryahan intee aaday, waa xanuunsaday baan yiri. Marka nooma sheegina maxaa dhacay. Marka runtii intaas dhan waxaad dareemaysaa oo aad in uu ahaa qof runtii aad iyo aad u naxariis badan. Goorma ahayd markay kugu dambeysay tuna qarax la kulmin ka hor? Dhacdadan walaalkeen uu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waxay shabahaysaa dhacdadii wariyihii weynaa Allah ha u naxariisto ee saaxiibkeen Koona. Koona dabcan sanad iyo ka badan ayuu hadda u aasan yahay. Waana 2 dhacdo oo runtii aad iyo aad isu shabahda, oo sababtoo ah Maxamed Ciise Koona waxaan xasuustaa in habeenkii u dambeeyey oo maalinta uu dhiman doono habeenka ka horreeya ayaan meesha hadda qarax uu ka dhacay meel aan ka fogeyn oo maqaaxiya ayaan wada fadhinay innagoo gruub ah. Marka halkaasaan ku shaahnay ilaa iyo xaafadiisan geynay. Maalinta ku xigtana waxaa la ii soo sheegay in uu dhintay, uu qaraxii soo u dambeeyey 29-kii, waxaan u malaynayaa Oktoobar inuu dhacay, qaraxaas uu ku dhintay. Marka habeenkaas ay isu kaa dambeysay. Qaysna xalay ayuu geeriyooday. Aniga waxaa igu dambeysay muuqaalkiisa ama aragtidiisa inaan arko galabtii, maalinta habeenka u dhiman doono galabteeda ayaa igu dambeysay. Duhurkii gurigu yimid wuu qadeeyey, wuu seexday. Galabtii ayaa isu kaa dambeysay uu guriga uu ka soo baxay. Marka habeenkiina dabcan waxaan ka warhelnay maqribkii abaaro 2 saac iyo xoogaa qarax weyn baa dhacay. Bannaanka gurigan joogay markuu qarax dhacay, qofka u horreeyay ee ugu soo dhacay buu ahaa ustaadka, xitaa runtii nambarkiisa wacay idle waa dansanaa. Inta badanna waxa weeye xilliyadaas waan anigu waayahan ma aanan tegin meesha hadduu qaraxu ka dhacay. Marka idle markaa wacayna nambarkiisa waa dansanaa. Runtii aad baan u naxay, maxaa yeelay qofka keliya hadda oo maanta u dhow oo aan ka heli karo nambarkiisa ama xaaladiisa aan la socon karo isagu ahaa. Marka kadib baan haddana waxaan wacay taleefanadiisii, taleefonkii mar waa dhacayaa, mar waa lama heli karo, marba waa si, marna waxa weeye waa mashquul. Haddana messengerkii aan wacay, haddana whatsappkaan qoraalaan u diray. Intaba waa runtii waa waayey. Runtii aad baan u naxay. Waxaan isiri nin taleefonkiisa dhacaya talow ma nool yahay, ma dhintay, sidee waaye?
مدعوة ما مركا دمبة أنا مركز يا بنبا يرورياها يا شو عيا صاحبها هين حيري ديك فير بنجوجنا حيري نيكي أستاذ كها واد أنتي لا هي ونحريستا رنتي مركز أنا كنت المام كر رنتي الله أعلم إلهي بقى نرجع على ذي ولا الكين رنتي قف شخصيا وحها قف أدي أذو قيم البدن قف وحوي أسلوب وراكسن له ضدك لمق ما رنتي dadko dhan ay wada amaanayaan qof maanta hada wax ka sheegaya ama qof ay isqabteen runtii dabcan ama qof maanta wax ku tuhmaya ama inay xitaa hadal xun inay isdhaafsadeen dabcan ma jiro aniga isma qaban alxamdulillah ilaahi subhanahu wa ta'ala muddadii aan wada nooleyn oo aan wada joognay aan dariska ahayn oo aan halka guriga wada degnayn wanaag mooye wax xumaan ah hada shakhsiyan anigu ii geystay ma jiraan marka alxamdulillah ilaahi baa naga jeclaaday إلهي سبحانه وتعالى هاو نحريستو فاميلي جيسا دمان هوية يا أبي دمان فاميلك وان كاكتا سيينينا إلهي هاو نحريستو جنة دي فردوسة الله كورابيو سامر إيمان الله نغوصي دمان بهذا صحافظ إيو مدى صوماليات قودهان. بنجيغا سلام صومالي بانك وحو أذيك مشار بحين تكسو كرديها بعصب وأونلاينة إي بيرول wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo ku ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo